madaxda ururka midnimada soomaaliyeed ee OMIS waxa ay dadweynaha soomaaliyeed ee ka soo qayb galay munaasabaddan ay hortooda ay ka ballan qaadeen inay ugu adeegi doonaan si daacadnimo ay ku jirto, waxaana dadweynaha reer Boroleenge ay arkeen markii ugu horreysay urur ay si wada jira ugu midaysan yihiin, kaas oo ka shaqayn doona danahooda. waxaan nahay tiim ama koox wada shaqayn doonta, ma jiri doono maxaa lahay qof kaligiis hool mas-uulka ah, laakiin hormood ayaan ka ahay qaybta hadda la sheegay. Dabcan dhibaatada soomaalida haysato dhinaca hadda ka haysato dhinaca hadda la sheegay ee waxbarashadeena dhammaantan waa ognahay. Waxa ugu horreeya oo samayn doono waxa waaye in aan sameyno baaritaan dheerada dhammaantiin la idin weydiiyo dhibaatooyinka jira in si saxa loo ogaado, kadibna sida loo xalin karaa idinka laynka helo. Dabcan waa laga tegay adduunka waqtigii inta afka aragtiya la keeno dadka lagu madaxa looga soo shubjiro waa laga gudbay. Mushkilada iyo qaabka loo xalinaya intaba idinka halin karaba. Waxaan ku dadaali doonaa oo aan waqti badan ku bixi doonaa qof walba anaga lamid ah sidii tababar uu heli lahaa dhinac walba leh, ha noqdo maxaa lahaa waxyaabaha qofka shaqsiyadiisa horumariya ugu horeyso sida uula qabsan lahaa ugu horeyntiina asiga uu noqon lahaa qof tayadiisa ay sarayso, ha noqoto midiisa waxbarasho, hadda ha noqoto midiisa dhankiisa maxaa yidhaahdaa shaqada iyo dhanka bulshada iyo dhammaan intaba ha ahaato. Marka waxaan waqti badan ku bixi doonaa in dhammaan intaanaan meesha uda joogto aan isla ula qabsanno oo bulshada dhan ee halmar wada korto kobaca oo dhammaan wada gaaro. Dabcan howshaasi waxay iga dhexeysaa xafiisyo badan oo ha ahaato qaybta dhexgalka iyo qaybta qoyska iyo kuwa badan oo nigada dhexeysaa markiiga aan kuwa bixin doona ade oo maasitiin. Waxaan insha allah ku wada dadaali doonaa in asarageenna annaga iyo haweenka inuu bato, inaan doodo cilmiyaad furno, inaan ka wada hadalno dhibaatooyinka haweenka haysto, waxa caqabad ku ah horumarkooda ama isdhexgalka, iyo sidii xal loogu dari lahaa, inaan qabanqaabino tababaro lagu baranayo xalinta khilaafaadka, horumarinta qoyska, barbaarinta caruurta, iyo guud ahaan xuquuqda ay zawjka iyo zawjada isku leeyihiin, xuquuqda ay caruurta leeyihiin. Annagoo kasi ka duurta ayaa ka maaragtay ku salaynayno aragtida diinta islaamka, sababtu waxay tahay haddii ay gabdhaha bartaan xuquuqdooda iyo waajibaadkooda, waxaa meeshaas ka fududaanayso inuu soo baxo qoys wanaagsan, caruur dar tarbiyaysan, dad isjecel oo dalkooda iyo dadkoodaba wax u taro. Marka inay doodayna u badato dood looga wada hadlayo sidii loo horumarin lahaa qoyska, maxay diinta islaamka ka qabtaa xuquuqaha haweenka ay leeyihiin, maxay waajibaadooda wadandooda badanaan furi doonaa haddii ilaahay yidhaan qabanqaabi doonaa, iyo is-arkid badan. Laakiin haweenka waxaan ka codsana aad iyo aada waxaan u arkaa inay aad u gaabinayaan inay ku mashquuleen keliya, inkastoo ay dhibaato badan ee caruurta xaggeeda iyo guriga iyo ay ka haysato, haddana waxaa loo baahayaa waqtigooda qaaliga ah markii loo baahdo inay soo baxaan, say gabdhaha walaalahooda ula kulmaan, saan fikradaha u kala qaadano
oo doodayna ay u noqoto dood qof kasta uu ka faa'iidaysto. Waa mahadsantahay. Asalaamaya, aniga xubin baan ka ahay ururka, waxaana jeclahay inaan aad u caawiyo dhammaan dhalinyarada iyo waalidiintaba, maadaama iskuuladan ka shaqeeya ardaydeedana halkan ay wada fadhida dhammaantood. Waxaanan insha allah rajaynayaa xilkaa la ii dhiibay inaan ka soo baxay insha allah. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا معي وحلي رادا محمد محمود جورة. أنت بدل لكن جورة الله صل جميعا. هلك اللي يقول معي عاوي بنتي وا. هاد رلوس واي. إلهي وحنك عد سنة. أدين كنا إنك عد سنة. إن فاتح هذا دين صمتان. إلهي إذا أبوك رب جل. أرين تاس أيلا أتك رلوس. أنت سمك اللي بسوق بنتك. هلا يقول معي عاوي. ورفاف أنت يستحقلك. سمعت الحين رادا. حق هلا تلهلا أفك مركو حق هلا مركاسو تلهلا حطنا وأود يباور وعندس كده داري دونا هدي إلى هيرادو إن حق تكوساب سن ودن كان أنا جار أهان ماله أنا خصيصو إن دك سوماريت أنك درجلو أنا كال مسنا يو تيم كإلى شبين دونو أنا كال مسنا يو بدي بفلين تا أنا كال مسنا يو دكولا بشارين يو مقالنا إن دقيهين وريال أبو فربان مرك الله في يوم قالوين كلام سيدي الجدان حسن ليش هرتي الجوا جبرك الله محل هذا كوس لنا الواجب تاع هكلا وعبد الرزاق شيخ عدوية وكجرو وبشير وكجرو يا رك الله أتقال أن أنت هو حنس لا يهدي إلى هي هي قبلها وحن كبر جن دونا حط الله وحي الله بعضه إن بلشدو أيها شوامد إن عكلا تسوى إن عميليا وسيد إن عكلا وانتجريشن كأنا استحقلك أرين تاس واحد بدل ما يحكوا صعب سنان دون تا إن أنا رادي إن حقوق أنا لين هاي تاس كريه ما سامالي الحال رادا هاي خطر كويهين إن حقوق دول إيرات سدان لكن واجبات كودا أما واجبات كل قولة هاي حلاقي على إن لقى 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 عبد هاي وحنوبة أنا يا ذنا واجبات كنا لقولة هاي سنة أي تا إن حقوق صعب يحد دون هدي إلى هاي رادو ما أنتوا حلاقي أمة سامالية وخبر الجنة إن سيانو بحنا دباتنا نهاية ستو سيبو عرورتين الصوماليات أنا الصومالي وحاول لي لها مالتا هوشا قبلنا إنا إسلاماكي علوش يدو بوحيش لكن يوروب تعمل ودمال أقول لقلنا هاي وحي أشاقيان بري إماتو مشاقيان وانتا أمات الصوماليات maanta uma soo baxay waxa looga baahan yahay in dadkeena waaweyn aan ilowno inaan nafteena wax u qabanno ee aan ku fikirno saan u qaban lahayn caruurteena si aysan u noqonin meesha aan taagana bari isu u tagdaan nin soomaali ah waxa la yiri bergi dowladdii maxamed siyaad soomaalidu waxay ka mid tahay jaamacadda carabta oday markii reer baadiyaha maqlay soomaalidu waa jaamacadda carabta markaas waxay inaan carab nahay waxa ku ogaaday markii hooga xaraha ay dhawaan biyo hooyada waxay dhex jirtay waxrihii waaxid kama joogo marka inuu maanta hirgalay waxa uu abtaa intaas oo soomaali ah ma arag oo weli waxaan soo xasaa dowladdii kacaanka kuns ee koonaadiga oktoobar yaa ut oo treffa folket. Xafsad Salaad Xasan waa gabar aad u da'yar, waxaana halkan ay ku soo bandhigtay buraanbur aad iyo aad u qiimo badnaa, kaas oo horay u tirisay abwaanad Soomaaliyeed.
waxaan xafladda lagu maamuusa iyo caleemasaarka iyo yegleelida ururka midnimada Soomaaliyeed waxaa halkaasi shahaadooyin abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah aasaasiyaashii ururka kuwaas oo la siiyey bilado dahabi ah waxaa sidoo kale halkaas iyana lagu abaalmariyey qaar ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan isla magaalada Boorlenge kadib markay ka qayb galeen koob lagu soo dhaweynayay ururkan madaxda sacad kooxda kubadda cagta ee horseed ayaa waxay diyaarisay ilaa 8 kooxood oo ka qayb galay tartamo kala duwan oo lagu qabtay magaalada Boorlenga waxaana ku guuleystay koox iyo dhalinyaro dadaal muujiyey marka halkan waxaan ugu yeeraynaa dadkii dhalinyaradii ku guuleystay abaalmarinadaas waxaana ugu horeyn aan u yeeraya yaryaankii ugu fiicnaa koobkaas intuu socday koobkaasna waxaa loogu magac daray koobkii lagu taageerayay guddoomiyaha Cabdullaahi Kamoon lagu taageerayay ayuu ahaa koobkaasi waxaana dadka isma yaqaano waxaa halkan fadhiyo dadweyne ama odayaal shaqo ka soo qabtay dalka Soomaaliya waxaana la fadhiyo guddoomiyihii xiriir kubadda cagta gobolka Shabeellada Dhexe asaga ayaa abaalmarinta guddoonsiinaya ciyaaryahanka ugu wanaagsanaa aan ku horeeyo guddoomiyaha xiriir kubadda cagta gobolka Shabeellada Dhexe ahaan jiray Alxaaj Cusmaan Jiinow inuu noo dhiibo Ibraahim Bile oo ku guuleystay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa waxaa inoogu xiga goolhayihii ugu fiicnaa waxaana inoo sii doono nin odaya oo asagana goolhaye ka ahaa soomaaliya wuxuuna goolhaye u ahaa naadigii sancada ama isnaay jawhar waxaana la yiraahdaa axmed nuur caalim axmed nuur caalim wuxuu guddoonsiinayaa goolhayaha ugu fiican axmed cabdi axmed nuuraye oo ah goolhayihii ugu wanaagsanaa ciyaaryahan kooxdiisa laba kooxood uu kala ciyaaray laba koob aan qabanay ramadaankan iyo bishii horeysay gaarsiiyey kooxdiisa finalka waa ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ee kooxdiisa laba jeer finalka gaarsiiyey inkastoo uusan qaadin koobkii waa liibaan maxamed nuux liibaan dheere guud ahaan barnaamijkii gaarka ahaana intaas ayaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkan waxaa isku soo dabariday cabdullaahi imaan halka uu dhanka farsamada gacaniga siiyey maxamed cabdulla xasan siidi waa cabdiraxmaan xudeefi oo idinla tan iyo kula dambe sidaas iyo nabadgelyo